السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعنا ولكن دا وضي المير والجوكتام قدو بدا أدورار كأن كم بغلي دون تان وحاكم إذا دقال خرارا يولي كاسعونا يكونفرت دالك يوكروين يضو ملتريك دالك يوكروين وهذا قول هرداعها جو وحالا شاك ملتريك دالك يوكروين وهذا سوى ويرخلا قاضي إذا مدى دالك الروشك يدولان كحوكم كسو قاضي دالك يوكروين دقالنا بضان ديبلوغة ساري ملتريك دالك الروشك يا شاك ساعدي وقدم بينا ويرخلا قيبتا قبل هذا كونفرت كوقادين يوصل digiyo badan ka saaray militariga dalka ruushka guulo waaweyn gaaray sheegayna inay taangiyo hubban halkaas ay kaga furteen militariga dalka ruushka afayaga madaxweynaha dalka ruushka ayaa meesha ka saaray inay ruushku adeegsanayaan hubka sida xun wax u gumaaday nukleerka loo yaqaano isagoo sheegay haday dalka ruushka khatar badan soo wajahdo ama xaaladu ay sidan u sii xakirato in la adeegsado ay lagama maarmaan tahay sidoo kale dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay dalka Ruushka inay ka fikirayaan si hubkan wax gumaada u adeegsan lahaayeen ayadoo saacadii la soo dhaafay ciidamada dalka Ruushka uu khasaare ba'an soo gaaray deegaanada badan oo dalka Ukraine laga saaray militariga dalka Ukraine uu isku sii ballaarinayo deegaanada cusub sidoo kale magaalada Mariupol ee magaalada dekedeedka magaala xeebadka go'doonka ugu jirta ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay ugu yaraan 100 kun oo qof inay saacadii ugu dambeeyay ka baxsatay ayadoo meel tiyaatar ahna lagu duqay dad aad u tiro badan wax gurmada ama ambalaasta hay'adaha gargaarkuna ayna wali halkaas gaarin haddana dhaxana dhanka iyo dalka Itoobiya gobolka Benishangul Gumus ayaa dagaal qaraar ka socdaana ayadoo halkaas dad aad u tiro badan lagu laayay dad 100,000 kun ka badan ay halkaas ku barakeeyeen dagaal qaraar ayaa wali wali deegaanadaasi ka soconaya ciidamada dawladda iyo jamhuuriyadaha halkaas ka dhalaaqa ay isku beegsanayaan deegaanadaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 23 bisha 3 2022 hadayna ugu dagala wararkeenii oo faahfaahsan militariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu guulo hordhac ah gaaray dagaalka ka soconaya koonfurta dalka Ukraine halkaas oo dagaal xaraar saacadi uu dambay ku dhaxmareen ciidamada Ruushka iyo militariga dalka Ukraine waxaa la sheegay dhalinyaro aad u hubaysan iyo militariga dalka Ukraine inay hadda bilaabeen weerar ku dhufo ka dhaqaaqay oo la sheegay in militariga dalka Ruushka weeraran masaafo 100 kilometir dhan in dib looga riixay baalayda ciidamada dalka Ruushka gudaha dalka Ukraine waxaa la sheegay militariga dalka Ukraine inuu hadda weerar xoogan wada xagga dhanka weerarka militariga uu qaadayo ayadoo ay ogolaan ciidamada Ruushka ee weerarka ay duulaanka qaadeen mar walba deegaanno cusub qabsanayaan dhulkana isku sii balaadheen militariga dalka Ukraine uu ku sii durkayo kaliya goobaha muhiimka sida caasimadda iyo dhulka ay dawladda inta badan ku nooshahay hase yeeshee hadda waxaa la sheegay militariga dalka Ukraine inuu asagu weerarada qaadayo militariga dalka Ruushka si xoogan looga hortagay ayadoo la sheegay dagaalka hadda inay awoodiisu ay dhanka Ukraine ka soo xoto militariga dalka Ukraine iyo dhalinyaro ayaa la yiriyaa weerar hadda wada ayagoo igi la yiraahdo ila koonfurta hadda weerar ka fulinaya lana sheegay inay khasaare aad u ba'an oo hub iyo taangiyo laga gubay ciidamada dalka Ruushka in loo geystay koonfurta ciidanka dalka Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyay ba guulo hordhac ah gaaray ayadoo awlood ay kula dagaalamayeen wadooyinka kale ee ciidanka dalka Ruushka halashaysay hadda la sheegay magaalooyin badan oo awlood ay ciidanka dalka Ruushka u go'daan ahaan ugu jiray inay hadda ciidanka Ukraine gacanta ku dhigaan dalka Ruushka ayaa ku eedeeyay midowga NATO inay taageero ballaaran oo qarsoodi ay siinayaan militariga Ukraine militariga dalka Ukraine oo awood u lahayn inuu iskaga difaaco dalka Ruushka ayadoo sidii la wada ogsoonayba dagaalku koodii hore u bilaabanay ciidanka Ruushka ay suurta gashay inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn hase yeeshee dagaalkan dib ka qaraaraday ee Ruushka ku adkaaday ayaa moodaa dalka Ukraine inay gadaal wax ka fahmeen dagaalkana ay u barbardhigeen guulahan hordhac ee ciidanka dalka Ukraine ay gaareen caalamka dhan laga hambalyeeyay ayadoo la sheegay Ruushku hadda inay caqabad ku noqotay inuu dagaalka sii wada xaaladuna aad ugu adag tahay madaxweyne Putin uu ka istaraatiijinayo madaxweyne Putin uu dejinayo
dagaalka wajigiisa labaad maadaama ay ciidamadu isku ku fashilmeen inay dagaalkani soo afjaraan ama ay ka adkaadaan militariga dalka Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa dhawaan sheegtay inay ciidanka dalka Ukraine guulo hordhaca joogaan, sida uu sheegay sirdoonka dalka Mareykanka ama sida uu qaaday dayaxa amniga satellite-ka, inay ciidamada Ukraine dhul ay ciidamada Ruushku ka hawlgalayeen inay ka dhaqaaqayaan ayuu halkaasii khasaare ba'an u geystay taangiyada dalka Ruushkana jeedka laga marilay habaaleeyay sida ay u daasayeen sida kashkashkiin. Afayanka madaxweynaha dalka Ruushka wa Putin ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay mar ay warbaahintu su'aal weydiisay inay dalka Ruushka diyaarinayaan inay adeegsadaan hubka sida wax u gumaade loo yaqaan nuclearka, ayaa waxa uu sheegay afayanku inaan meesha laga saari karin in hubkaasi la adeegsan doonayo, in kale isagoo mid madow geliya hadalkiisi. Afayanka ayaa waxa uu sheegay haday dalka Ruushka khatar weyn soo wajahdo in ay lagama maarmaan tahay hubkaasi in la adeegsado cid kastoo mudan in loo adeegsadana loo adeegsan doono. Dalka Ruushkana ujeedada hubkaasi u sameystay inuu xorriyadiisa iyo madax banaanidiisa iyo awooddiisa ciidan ku difaaco. Hase yeeshee hadduu Ruushku hubkaasi isticmaalay ayaa dunida rajo inay caqabad badan soo wajihi doonto, iyadoo dalalka awoodaha badan sida Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba ay ugu baaqeen Ruushka arrintaasi inuu ka waantoobo hadduu hubkaasi isticmaalana inaan la mahdin doonin. Dalka Ruushka ayaa mudaa hadda dagaalku inuu ku adkaado iyadoo xaaladdu aad u wacakiran tahay. Magaalada Mariupol ee magaalada degdegga ah ee magaalada xeebta ee go'doonka ugu jirta militariga dalka Ruushka ayaa la sheegay inay duqeyn culus militiyaatar ka dhacday, iyadoo la filayo inay dad badan halkaasi ku jiraan. Hase yeeshee hay'adaha ambalaasta ayaa loo diiday inay halkaasi galaan baa la yiri. Hay'adaha gargaarka ee caawinta ayaa la sheegay inay halkaasi loo diiday inay gudaha u galaan, iyadoo xaaladu wali cakirantay. Gurigii iyo dadkii halkaa ku jireen gabi ahaanba isla basbeeleen. Waxaa la sheegay ugu yaraan 100,000 oo qof inay iska caartay magaaladaasi ayna ka qaxday saacadihii ugu dambeeyay. Magaaladuna ay tahay magaalo biyo iyo korontoduba ka go'een, xaaladeeduna aad u adag tahay oo lagu qiyaaso ugu yaraan 300,000 oo qoys inay magaaladaasi ku nooyihiin. Militariga dalka Ruushka uu dhawaan sheegay jidka kaliya laga bixi karo inuu yahay jidka aaday dalka Ruushka, iyagoo loo diiday dadku inay u baxaan dhanka ay dalalka Poland iyo Hungary ama inay meel kale oo ka ammaansan ay u qulqulaan. Hase yeeshee Ruushku arrintaasi caqabad ku noqday. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dagaal qaran ayaa ka socda dalka Ethiopia gobolka loo yaqaan Benishangul Gudus, halkaas ay dagaal qaran ku dhaxmaraya maleeshiyaad ka dhawaaqay deegaanadaasi iyo ciidamada dawladda. Dagaal qaran ayaa halkaasi ka socda. Ugu yaraan waxa la sheegay saacadda ugu dambeysay inay 6 qof ah halkaasi ku dhinteen, iyadoo dagaalamayaashu la sheegay inay dadka barakicinayaan, guryaha gubayaan, cid kasto ay qabtaan ay qudha ka jarayaan. Dawladda federaalka ayaa la sheegay halkaasi inay ciidamada u tira badan ka dagaal gelisay. Hase yeeshee wali xaaladdu adag tahay gobolka. Waxaa la sheegay qax badan ka socda jamhuuriyadda isku sii ballaanaya deegaanada u tira badan, iyadoo dagaal aan loo kala aabal yeelinayn halkaasi ka socda aan la yiri. Dadka rayidka ayaa la yiri in xoog lagu bixinayo, guryahooda la gubayo, cid kasta oo la soo gaarana qodha laga jaraya. Hase yeeshee dagaalamayaasha iyo waxa isjahay baa la yiri ciidanka dawladda, iyadoo halkaasi dagaal aad u xoogan ka socdaan ee wax warbaahin halka ka hawlgashanayaan jireen, iyadoo looga khasaaraha dhabti halkaasi ka jira. Sidoo kale gobolka Oromiya waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari, iyadoo xoog goormada maalmihii ugu dambeeyay weerarro ku dhufoo kala qaadayeen qarxayn ay ka geysanayeen deegaanka Oromada, ayaa la sheegay halkaasi inuu dhaqdhaqaaq militari ka jiro. Dagaallo iska caabinaan ay ka socdaan gobolka Shawa iyo Gudus, iyadoo xaaladdu aad u adag tahay. Dowladda federaalkuna ay meelo badan dagaallo badan ay kaga furmeen sida gobollada Benishangul Gudus iyo gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.